madaxweynaha waxa warsan 17 17 ka bacdi waa loo sameeyay yahay xukunka aan wa tahay daawadayaal hadda wax garabkayga taagan afayeenka xisbiga mucaaradka ee ucud maxamed cali bilaal afayeen soo dhow sabti fi ku soo dhowow aan maanta waxa la shaaciyay oo gudiga diiwaangelinta ururada siyaasadu shaaciyeen ururadii ka soo gudbay tartankii madax taabashada kunka qof 9 urur ayaa soo baxay eedeymaha loo jeedinayo xukuumadda idinka ka mucaarad ahaan sidii muuqda wallahi de waa horta 9 ba soo baxay baa la yiri 9 ku wax si loo kala hadlayna كوميشن كوبا شيغي ما كرانين سيلو كاتابي سغال كا سوب حي لكن انا وخان لا يابان هي شكرت مال سغال كا سوب حي هدو ما دان دولدي هوسا انا غلين سي لو كلا ريبيو هدو شروطا لو كلا ريبيو ما دي عجيب نقولايا باي وخان نقولنسا حسبيو اورو يري لو جلبا باي نقولنسا لبيو سغال كان سوب حي 312 12 reer bay noqonaysaa waxa loo kala reebaya awl dowlad hoose loo kala reebi jiray taas aan garan si loo kala reebiyo waa arrin aad u adag oo aan macquul lahayn waan dowladii hoose maalka dib loogu celiya commissionkii kala reebiyi ayay qusaysaa taas urada soo baxay maayay idinka waxaan anaga noo tartamay in baa anagu laba tartamay inaba urada soo baxayo maba aaminsanin ba hadda waxaan hadday aan dowladii hoose toos hadaan wax loo geliya dii wax toos loo geliyo ma gelino gelin wax toos loo geliyo waxaan gelinaa hadii dowladii hoose lagu qabanayo taas hadii dhici weydo ka war maxay dhici waayaan yacni hadii dhici weydo in tii madaxtooyada la soo horreysiin waayo oo tawradu ka soo horreysay sida madaxweyne muuse wuxuu qabaa waa goolnidii annana waxaanu qabnaa inta madaxweyne la soo horreysiinayo 13 November waxaa ka haray 7 maxaa la filan karaa maadaama khilaafkii siyaasadeed xaliga gaadhay wallaahi waxay u taalaa shacabka waxay ka yeelayaan iyo ummaddu de waxa la filan wax walba la filan kara laakiin idinku xisbiyada mucaaradkaaba shacabka hagaya oo doonaya inaanay madaxweynuhu aqoonsan sida idinku hore u sheegteen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la idinka filan karaa madaxweynaha waxa warsan 17 ka bacdi waa loo sameeyay واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها